سهل ما هتعلين تو صبحي الله كينا بعلمي باسو سيادة وسامية كونكي سفركي قدن بينا سهل سوفتوير أياني دين سلاي بوشي هموغان مرون مانكا مكوهي سي سمي سمري أما وبسيدة الدنيا دو أي حقاها كهلال موبا هنتاي يريد عشرة موقال تيسر لي كفايدي سيغ عشرة بي دي افا أو تكنولي تشادو كودي هنتاي سهل سوفتوير هوستين أرفانتايسبان سوفتوير ديفولومان ديساين ويب وحاروكو حالدير سمينتا وبسيدة عصرقا يسور تقلين تبرشادة عشرة دا كمبيوتر كا نوعي دي سكلا دوين هرقلين برنامجها شركته كوشا قيان إلو يقانو داتا بيس بروغرام سهل سوفتوير وقالي تعليم تيسر له يعشر مهم كوا هموغانين سهل سوفتوير هوستين أرفانتايسمن and following software database and web. وحفا فاهلين تادير كلا حرير تليفونا دا يعوانكا كاقا موغدا شاشة دهورتا دا هموغانين سهل سوفتوير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومركلة يعني مع محمد شامع يتيم كيسال سوفتوير يو عشرة دي إنو السعودي ما أنتو كلا عشر كنو حقوب بيقنا عشرة دي حسابتا برو حسابتا دو قريا يلح تشوغا مركا هورا مركا وادي السلام انا ملك سودافا عالم كتشوغتان عشرة دو حينو سعودين قاب تحناء او يسكوحو الحيقي إنو مرو البقو سعودي نقاب استيب با استيب مرنا والبا نكر سعودي inagu tixgelin inay ardayda fahamkooda iyo qaabka hadba meesha xumarayaan hadeen markii islaagna 10kii ka horeeyay iyo bal fahamka ardayda ay uga fahmeen markaan website ka soo galo hadal ku cusubtay xagga hoose wax yar u dhaqaaq markii waxaad arkaysa maanta iyo sahal software waxaabi u dambeeyay soo galiyay postkan oo kale wuxuu ka hadlayaa ogeysmihiima waxa loo geysinaya dhamaan ardayda halka qoran dabcan riix halkan oo ka soo akhri ardaydaasna waxay qusayaan ardayda سهل software college لاس عانود وحكا برتا كهدية لاس عانود شوكتيد اما بقى الارضية لاس عانود وحكا قرنسيد ريح او فرينتا اخري او قدبي كاكوحي او عشر كي شالي كوصاب سانا برشادة علبية كمبيوتر كيس دحاد بشاليها كي كاسو هرية ايا نقونية كي حسابتي قدن بيسيو نسو قلنو مركا هل مروال بحال كان وينا لاسعونا حد بوح وصوبة لسو قليو او لاسعوتا ان هدان مركا عشر كان riixo aan eegno si ka soo qaad salaahan ardaydu inay isfahmeen casharkii u dambeeyay hadii wax su'aalo ay ka taagan yihiin balse aan isla eegno waxa marka aad halkan soo gashid san marar badan ku celcelino anaga uga dalnay ardayga cusub inuu markii uu fahmo ardaygii hore ula socday isagoo hore ka fahmaya ee casharkii u dambeeyay halkan ayaa lagu talagalay meesha casaanka inaad riixid ee casharka lambarka isku qoran yahay haddii jiraan casharadii hore inay ku dhaafeen qaar ka mid ah ay ku dhaafeen ama aad u baahantay inaad ku noqotid halkan ay inta badan ku jiraan haddaad weydaan waa noo soo sheegi karaysaan mar walba macalinka casharka duubay ama diyaariyey waa halkan aad ka riixaysaa halkana hoosana waxaad ku soo qortaa jawaabta casharka markaad daawatid ku dhex jirta marka halkan waxaad ku soo qorisaa magacaaga email adresska emailkaaga websiteka shirkadda iyo commenty oo ah hadba jawaabta ama su'aasha aad qabtid in laga kaafiyo waxay tahay ku soo qorisaa marka xagga ustaadu xisaabta waxa ka soo shaqeeyay sida inoo muuqata 20 arday ayaa soo shaqeeyay oo jawaabahooda soo celiyay ayaa soo laagnay 20 arday Cabdifatax Oog maanta wuxuu haystaa xabada xisaabta horta uu ka shaqeeyay uu saxay ala qofna intan ayuu helay xisaabtii qaybintii aan diray wuxuu noqday ardaygii ugu horeeyay ee ka soo jawaabay xisaabta casharkaas ku saabsan casharkii u dambeeyay waxaan leeyahay kun jeer hambalyo aan Cabdifatax Oogna waxaan la soconaa in dhaweeytaba inuu isagu ahaa ardayda si toos ah ugu xiray xisaabta marka halkaa ka sii wad hadii la idmo sirad ulal ayaa inay muuqatay inayna soo horbatay lambartuuga maanta gashay in badan bay shaqeynaysay sirad laakiin maanta waxa weeye lambartuuga ayay soo gashay maasha Allah khatara ayaa iyana lambartiriga soo gashay waa inta badan asxaabti dhexda ama xagga dambe aan ku arki jiray ayaa maanta u soo wada horeeya maasha Allah guul baan idin rajaynaya samira ayaa iyana ku xigta oo ka soo shaqeysay waa wada saxdeen axmed baa isna saxay amiira waxa waxaan ku raacay Cabdifatax Oog idil aadan waxaan ku raacay Cabdifatax Oog cali qofkiiba wuxuu helayaa 2,625 salaan cabdi Cabdifatax Oog baan ku raacay buu leeyahay yacquub 2,900 wuu saxay laakiin salaam calaykum macalin ma aqaan waxa khaldan 2,10 u dambeeyay iima daarmayaan ma aqaan ardayda kale inay ila qabaan
هذا ميت كان فيسبوك فيسبوك كان كسر قري تاكس مرة اللي بفيسبوك أنا ولا سوق لي حساب تلاقي لي جاي للسوق لي وهذا ده فيسبوك واحد من الناس أنت سياخ رديد سيدو كلا مرة كي قرأت واحد عايز مرة 10 كل سوق لي أو كلا دي دوت كو تيم كو أنت بدل مشغول الإنترنت كو مرة كي غار كو ده إسكا إلا ده لقلا كل مايو مرة كي أرمتين كلا إسكا دعي كريا مرة 10 كو يعقوب هدو مرة كو دار مايو دي توس إيميل كشركة ولا صحرين أما فيسبوك يجلا صحرين هذا لدمه أرضي بدل ما كل مركب أنا نصح دويت عشر كسنة دار مواي إسلام مركب لكن ولا غش غيسيجي ولا هجاتي مركب إسكت ده يهدي مركب وش غير وياه إن العبار كده بكسر نقطة أما بعد نص ودرت مسج أدقو ويصير السهدي على ما أد بند أم حسن تهدي ذلك حاجة يعقوب إن علي وحولي هاي مركب ورم كش غيي مع الليل جود نودرت هل حساب تأكلية تايم وحن سدر الشقاق كلا أديري أهبير أو حسابتي تسألها أد ناسي سي ayaan sii dhamaystiran oo aan hadhaal ahayn uga shaqeeyay ee iga saxa macalin oo hadhaamo soo hadhaya ayuu leeyahay maasha allah dadaal fiican ayaad samaysay inaad ugu shaqeyso dirtana way fiican tahay casharka markaad fahantid inaad layliyay isu dirtid aad bay u fiican tahay aad baan soo dhaweynaya ardayga inuu dadaal badan sameeyo oo macalinka casharka iskale uu ku kaaftoomin isaguna wax kale ugu raadiyo markaas ayaad si fiican isla jaanqaadi karnaa haddii aad sii socotayna xisaabtana waa sax weli waxay muuqanayaan laakiin halkan sabana kale ayaa ka maqan oo 57 iyo 8 daas kuma dhamaanayso sida ay muuqata oo hadii hadal intan hubisid intan ku keenmayse intan farqi yar ayaa u dhaxaynaya sida ka muuqata xisaabta marka dhowr 7 oo kale ilaa 3 7 oo kale ayaa ka sii maqan marka laakiin hadaad soo celceliso 8 halka soo qaatay inta kan la iska reebtay wixii xag aadayna waa fine oo inagani ra waa sax si kastaba waxaan ku leeyahay Cali oo hambalyo dadalkaas samaysay 100% حسن أول معنا وحن كل راعي ولي أرداد يجهر يسي استحضي أرداد لما هو يسحنا أنا واستحضي بلاد هو يسحضي أنا فارح عبدي وحن كل راعي عدفتاح أكبيري تكلم مع الوقت يجو حساب طلبة مال وأكو يرتاي وحن جعل الله هنا الخميس أنا وجود درتي تجمع هنا لسكن أسطو مع السندين أدي يتيم كعبة فرحوا فرحوا وما حسنت هاي كم أنت يا جناد بوف في عيني هاي حسابتنا حسكو دي دونا هدي الله إدمو إنا الليلة جيدة آدو بديو ما دامان أركو أردي أكتف وصور شاقين إيسا لكن هالكا عطان كو ير إير ليري يكو دارو ما المها خميس تا أو كلا ما لنك أربعة دا ما لنك سبت يا سدح ما الموت بحسوك اللي دونا ما دوين كلا ما دوين كلا يسوك اللي دونا أردي فربضان أياو حسوك عصاني سادافا عالم كتوك تاي codsiyo kala duwan oo aad u fara badan oo ay tiimka ku dhiirigelinayaan kuna boorinayaan waxay u baahan yihiin inay soo codsadaan marka maalmaha waxyaabihii la gelin lahaa iyo codsiyada si u kala badayeen ayaan qorsheynaynaa oo ka fikirayna baryahanba tusaale ahaan waxyaabaha aadka loo xiseenayo in aad uguna soo codsatay ma sixi karayo oo waa inta badan ardayda magaca halkan ay kaga shaqeynayaan intooda badan iyo magaca facebookooda ama emailka ay ka soo dirayaan inta badan farqi baa u dhaxayoo kala duwan yihiin marka codsiyadaas waxaa ka mid ah ay ardaydu soo codsanayaan qaarkood waxay leeyihiin waxaan u baahanahay barashada luqadda ingiliishka oo aad moodi kombiyuutarkii inay caqabad ku tahay qofka duusan luqadda ingiliishka garanayn inay caqabad ku tahay kombiyuutarkii ama tiknoolajiyadii ama culuumtii kale ee uu baran lahaa ee maadiga oo dhanba inay luqaddaasi caqabad qofka ku tahay oo codsanayaan casharro ku saabsan barashada luqadda ingiliishka oo iyana sida taxana u noqonaya sida xisaabta iyo kombiyuutarka dara u bilaabmeen oo taxana ah kaas waa codsi in badan soo noqnoqonayay oo soo noqnoqonayay oo tiim kusoo dhacayay oo hadda falaqayntiisa iyo xilligii laga dhigi lahaa la qorsheynayo waxaa kaloo codsiyada ka mid ah aadka u soo noqnoqonaya casharada ku saabsan tips and tricks-ka kuwa loo yaqaano ee kombiyuutar sayniska tusaale ahaan caqabadaha qofku uu kala kulmo kombiyuutarka sida tusaale ahaan qofku facebookiisa kala soo u adkaysan lahaa sida uu haddii la soo weeraro isaga difaaci lahaa sida kombiyuutarkiisa uu ilaalsan lahaa xagga security-ga sida uu software-ada kombiyuutarka ugu duuban lahaa iyo casharo kale oo aad u fara badan oo ku saabsan tips and tricks ayaa codsigood aad nagu badan yihiin oo emailada shirkadda aad ugu soo dhacaya taana laftigeedu waxa weeye in loo tixgeliyo ay ardaydaasi mudan yihiin mar hadday ardayda aad u fara badan tahay oo iyana maalinkii la siin lahaa casharada noocaasi goosgooska noqon lahaa iyana waa laga fikirayaa qorshaheedii ayaa la wadaa marka faaraxow waxaan isku dayi doonaa xisaabta inaan layligeedii badino haddii aan la idmo
maalmaha ana aan ugu talagalnay ay ku socoto insha Allah sidaas hayaan u wada socon doonaa hadii aan leedmo markasta la socdo website-ka salsa.com soo gala oo mar walba halka kala socda hadba waxa ku cusub ee la soo geliyo Cabdiraxmaan wuu saxay ma sha Allah hanbaliyo Yaquub Maxamed macal waxa ku raacaysta xog ma sha Allah Aamin oo xilay salaam aleykum waan idin salaamayaa dhamaan ardayda iyo teamka Sal Software iyo macallimiinta salaan sare siyo macallinkayga oo xisaabta aad kugu jecelahay iyo mahad gaar ah salaan kadib macal ayaantan waan ka maqnaa khadka ha layga raalli noqdo waayo waxay ahayd inaan fasax qaato mana qaadan hadda ayaan soo noqday mahadsanid adiga ayaa mudan Aamina waan ka qaadnay salaanta aniga iyo teamka isku duwanba mahadcelin fiican oo kugu soo celinaynaa إن شاء الله بل إن وصعنا هذا وحكا دم بيها كان هذا اللي دمو وحين كسو قرتي هل كان حساب تنا وحن كون راعي عاد يفتح أوك ريان جاوبتو صحة يسو قرتي عبد الرشيد جاوبتو صحة يسو قرتي ما شاء الله دمانتين سيدا إن هو دم وقتا وإن دي نكوار اكتارنا فهم في عن أي حساب تي كم مغضة سو كلا وحان مركا دريميا أرضي دكلا إي آت كوفرها بدان كوحران وبسايت كام عشرة دا يقول ليلي كان كسو شقين لكن لسعو دا ama qaarkood telefoonada ama misjada noo soo diraya hambalyada iyo dhiirigelinta aad baad u mahadsantiin dhamaantiin waana jeclaan lahayn inaad commentigiina idinkuna aad soo qortaan oo aynu si toos ah u wada socono hadii aad leedmo meel kasta oo dafaa caalamka joogtaan xisaabtiina intii aan soo dhigayay si fiican ayaan isla fahannay fahamkiinu aad buu fiican yahay bal aan eegno marka casharka maanta hadii aad leedmo casharka maanta wuxuu noqonayaa casharkii 39aad ee barashada xisaabta adoo guriga dhex jooga xagga xisaabta isku qaybinta ayaan ku dhex jirnay casharkii 10aad ayuu noqon doonaa hadii aan leedmo markaan taa kasoo baxo casharka maanta wuxuu ku eegi doonaa sida ka muuqata xisaabta isku qaybinta ayaan ku dhex jirnaa marka aynu mowduuc isla fahannaba mowduuc ka yar duwan ayaan ku soconayaa ilaa aan isla kufar garoono isla dhammaystiro dhinac walba aan ka eegno xisaabta maanta ku muuqata awl hore halkan mar walba waxa ku jira waxa la qaybinayo ama xoolaha la qaybinayo halkana waxa la dhigaa cid wax loo qaybinayo markii hore halkan waxaan dhigi jirnay hal dhijid ama hal god kaliya ayaan ku qori jirnay tusaale ahaan 9 qof waxaad u qaybisaa waxa halkan ku jira 6 qof waxaad u qaybisaa waxa halkan ku jira 8 qof waxaad u qaybisaa waxa halkan ku jira taasina soo wada jirnay marka waxa xisaabta kugu iman karta halkan in 2 god laga dhigo ama in 3 god laga dhigo ama in 4 god laga dhigo marka hadda halka ka aro xalaga yaa inaa isweydiiso tilmaam macna xisaabta noocaas noo maadan soo dhigin waxaan isku dayi doonaa dhinac walba inaan ka dhigo xisaabta oo aad si wacan inuu isla fahanno oo aan waxba ka boodin haddii ay jirto dib binaadan baan ama khaldami karaya ama qaar baan ka boodi karaya haddaan ay jirto wax muhiim aan ka booday mar walba waxaan diyaar u ahay in la ii soo saxo oo la ii soo qoro leedahay xisaabta noocaas ku noqon macalin ama taa noocaas ayaa naga maqan oo aan iskuulada ku aranay wixii la mid ah 12 qof baa markan waxa loo qaybinayaa 2616 qof baa loo qaybinayaa 12 qof marka halka marka 12 noqotay xisaabta marka sharciga qaybinta aad soo baratay umbad caadi ugu dabaxaysa wax dheer iyo sharci cusub ma soo kordhin waxaan oranayaa 12 godkan u qaybi 2 de uma qaybsamaysa ayaa leedahay uma qaybsamayso oo 12 ayaa badan saa darta godkan ku xiga ayaan raadsanayaa wuxuu noqonayaa 26 waxaad u qaybisaa 12 noqonaysa marka lambarka ugu dhow marka 12 qof marka loo qaybinayo 26 shilin ama 26 xabo canba ah lambarka ugu dhow wuxuu noqonayaa lambar 2 saddexdaad tirada uu dhaafaya halma aad buuga yariya 2 ayaa waxaan ku dhufanaysaa 12 12 2 markan 2 ku dhufto dhinac ayaan kaga sii dhufanayaa tusaale ahaan waxa kasoo baxaya waa 4 2 hal ku dhufana halku xisaabtu xukuma kama bedelayn waa 28 marka 24 ay noqonaysaa marka 2 marka lagu dhufto 12 waa 24 waxay aad ugu dhowdahay 26 haddaad 3 ka dhigi lahayd 30 iyo dheeri ka noqon ka badan 26 marka sharciga xisaabta ay naqaanay soo qaybinta ayay ku soconaysaa tan sidoo kale 26 iyo waxan kala jaraya 24 waxa ka soo harayaana waa 2 2 marka soo dho sidoo kale 2 iyo 12 soo qabsamayaan halkan ayaan la soo degi jirnay waxay noqotay 21 waxaan u qaybinayaa 12 lambarka ugu dhow marka waa 1 waay 2 hadaan ka dhigi lahaa aniga hadir ka shaqeeyay 24 buu noqonayaa lambarka meesha yaalaan oo 12 sida darteed hal ayaan ku dhufanayaa 12 waa halku xoo ka bedelmaa waa 12 waa sidiisii 12 ayaan qorayaa markaas ku dhufashadan aniga hore u soo jilcinay hal hadaan 2 ku dhufto waa 2 hal hadaan hal ku dhuftana waa halkiisaas 12 ku noqonayaa 12 marka laga jar 12 laga jarana
sababti kala jirso inay soo dhigno xukun kala gaayaan hal iyo laba marka lagu ayaan halkan deyn ka doono halka soo qaado halka marka 11 bay noqotay 11 ayaad marka laba ka jarisa waxa ku soo haraya waa 9 halka labadii halba wanaag halka qaatay halba ku haray hal ayaa halka jaraya waa eber marka eberka xubo qorimaayo hadaa doonto qor karaysa marka uu waxa ka soo baxay 9 ba halka soo haray kadib waxaan la soo dogayaa lambar 6da waxaan noqotay 9 iyo 6 9 iyo 6 ayaan u qabinaa 12 lambarka ugu dhow wuxuu noqonayaa marka 8 marka qaabka aad u qaybinayso waxa weeye lambarka ugu dhow marka tan oo kale haday ku gubadato de buugaaga meel yar oo kale ayaad ku kaga shaqeynaysaa qalin iyo warqad dabadeedna waxaad marba 12 ayaa lambarka dhufanaysaa lambarka 12 ku dhufatid hadduu 96 ka bato lambarka ka hooseeyo 12 ku dhufo saas ku imaanaya haddii lambarka 12 ku dhufato 96 aad uga hooseeyo lambarun kor u kac qaabka xisaabta isku dhufashada caadi kaga shaqeeya saa darteed marka 8 baan ku dhuftay 12 waxa ka soo baxay 96 96 marka 96 laga jarayna waxa soo haray eer baa soo haray maxaa dhici lahaa haddii lambarka la soo hari lahaa halkana lambar laga waayi lahaa sidii tii aad taqaanay hore point xagga sare saaro xagga eber dhigo hawsha sidii kuwad sharciga aan soo dhignay ee dhammaan xisaabta isu qaybinta ahaa mid ha ka tegin halka marka haddii 12 jid weeye haddii 13 jid ahaalayd iyo 14 jid ahaalaydba qaabkaas ayaad xisaabtaad uga shaqeynaysaa ilaa ay decimal pointigu ka dhammaado xisaabtu waad wadaysaa haddii xisaabtu nambarku soo noqnoqdana waa inaga casharkii kan ka horreeya ku sheegnay labada dhijida u horreeya keliya ka soo qaado inta kalena iska ignore garee iska ilow intaas ayaan marka xisaabta kana ayaan kaga baxayaa waxaan ka dirayaa marka saddex layli saddexan layli haddaad ka soo shaqaysaan oo kala duwan sida kuu muuqata waa saddex layli sida kuu muuqata layliyadan kuu muuqanaya markaa kan intaasu xisaab halkan waan bediyey xisaabta aad bay u farabadatay sidee laatan usoo qaybi kanna waan bediyey waxaad usoo qaybisaa 101 kanna waan bediyey waxaad usoo qaybisaa 19 mar walba xoolaha la qaybinaya halkan ayay ku jiraan cidda loo qaybinayana waa tan xoolaha la qaybinaya waa waxan cidda loo qaybinayana waa tan xoolaha la qaybinaya waa tan cidda loo qaybinayana waa tan waxaan kaa sugayaa markaa haddii aad laydmo bal jawaabta fahamkiina ayaan eegi doonaa haddii aad marka labada god iyo saddexa god ila fahantaanna hore ayaan uga gudbiyay haddii aad laydmo layligana waan badin doonaa hadda wixii ka dambeeya xisaabta maadaama maalmihii ay cidhiidhi ku noqdeen khayr fara badan baan idin rajeynayaa aniga iyo tiimka saltrtor isku duban waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu